xanuunsanaya waa 80 sano jir ku xanuunsanaysa mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho waxaan xanuunka u weheliya jijaboodka waayeelnimada iyo duruufo dhaqaale xumo oo haysata goor dhaweyd ayay riday asaay ee qaaday waxaana geerida saygeeda uu nolosheeda ku reebay murugo waxaana xanuunka ugu badan uu ka hayaa buro kaga taala dhabarka iyo naqaska oo ku dhiga dhabarka madaxa ay xanuunaya naqaskana waa igu noqonaya neef ay haysa teeda kale intana aniga asaasokoray asaaygii daraadiis aan la jajabay anoo dhan bo minankaan ku aruursanahay minankaan ku aruursana wax ma qabi kari lama saantin qaad saant saddexaad waa dhacaa waa dhacaa marka jiridaasaa cudurkaasay ahaaya teeda kale intana wixii raw meelaay daawadeega daawaan rabay daawaan baahnay daawaan baahnay oo yareen isbitaal lay geeyo leeso burdaa hataa layga soo qalo aan baahnay naqaska ayuu noqonaa naqaska naqaska sanadeega sanadee siyeetan waa siyeetan magaceega caasha yuusuf cabdi ismaan qabta oon la noolayna xaal xaaji maxadiin sacdi xaal xaaji maxadiin sacdi waay qabtan la oona loona goorteege islaamka waxaa ka codsanaa inay soo salaamaan inaga daawo isiiyaan inay wixii haayaan oo iyadooda ku jira isiiyaan aan ku baahnay alla xanuunkayga ma saddex sano waa dhantaa haddii ka badna ma Nairobi mungin jiri Nairobi ningin jiri geese oo aaga imid oo le qabti waa Nairobi markeen oon tacabku u jiri gargaara codsana hadda tabarteega waa yartahay tabarteega waa yartahay hadda tabarkeega waa yartahay kani waa guriga ay deegaansato waxaana uu ku yaalaa warta Siigaale oo ah biyo degeen deegaan ahaana ay degaan dadka barakacayaasha ah gabar ay iyadu dhashay oo xilligan ka maqnayd guriga kuna maqnayd qaraabka wixii ay cuni lahaayeen ayaa ku haysa gurigan waxaana hadda ay cunaysaa gabal bur ah oo saakay cunno ahaan looga tegay isu gargaaridda aadanaha dhexdiisa waxaa ku soo degan naxariista alle waxaana ka ratibanta in alle uu ku abaalmariyo xasanaad badan muslimka caawiya walaalkiisa dhiban ee muslimka ah Shamsi Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho.